kulankan oo lagu hadlayay baraaruga dhalinyarada ee qataraha maandooriyaha iyo anshaxumada oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka Banaadir ururka dhalinyarada gobolka Banaadir culimaad diin iyo marti sharaf kale loona qabtay degmooyinka bartamaha ayaa lagu qabtay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir dadkii iyo masuuliyiintii hadalada ka jeediyay kulanka ayaa ka hadlay qataraha waxyaabaha maanka dooriya iyo anshaxumada ku sii kordhaya bulshada iyagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago gubanaysa maradeen ayaa gubanaysa hooyo iyo aabe dadkii ay dhaleen qusay teebta cabeeleena ayaa waxay noqonayaan dad aan bulshada inay dib mooyaane aan naf u lahayn noqonayaan saadaraad markaa in xoog la saaro arintan oo aan la dhayalsan oo waqti fiican la galiyo waxa weeye arrinkaasi wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed ayuu u yahay yididiilo iyo mustaqbalkooda inuu mustaqbal ifaya inuu noqdo haddii dhalinta ay ka mutaqaana fasahaado mustaqbalkii waa lumaya waxa aan maamooyinkiina la hadlo wiilka dhalinyarada ah ee guriga joogo gabadha dhalinyarada ah ee guriga joogto habeenkii inay soo dhaxeyso iyo inay guriga joogto in la ogaado waxaan aragnay dhalinyaro badan oo aad u isticmaalaayo maandooriyahan naftoodana khatar ku noqotay ayagana khatar loo geystay marka xaqiiqda laga hadlo maana waraati gabar ayaa ii sheekeynaysay waxay ugu tiri gabar aan saaxiibanahna ayaa waxaa shir qoosha gabar kale saaxiibiyihiin waxaa loo geeyey ninaa loo geeyey meeshaa maandoori lagu isticmaalay gabadhii meeshaa lagu farxumeeyey gabadhii inta gurigeeda imaada ma dhihi karto waa laysoo farxumeeyey ma dhihi karto sababtoo balwadii la dhumay soomaan marka waxaan rabnaa maamooyinka inay ogaadaan gabdhaha gurigu joogo inay habeenkii baxaan inay joogaan dhalinyarada sidoo kale ma rabno annaga gabar walaasheena oo dhibaato loo geysaayo aad ay noo dhibaysaa wiil dhalinyaraha oo maandooriya isticmaalayana aad ay noo dhibayaa sababta waxaan rabnaa dhalinyarada inay noqdaan mustaqbalka berito dalkan hogaami lahay waddamada islaamku waxay isku raacsan yihiin dadka weliba xashiishka yacni tarwiijiya oo iyagu soo suuq geeya oo dibadaha ka soo waarida iyo kuwa beeraha ku beera iyo kuwa mujtamaca dhex fidiya waxaa la isku raacsan yahay inay ka dembi badan yihiin kuwa isticmaalo lanna qofka isticmaalo qof daciifa oo laga caqli badiyey oo laga dhigo yacni la adeegsaday waayo daciif ah oo xumaantii asaga looga dhigo weyn lagu isticmaalo laakiin midkan mujrimka ah oo murawij la yidhaahdo oo isagu waxaan tarwiijiya oo ka faa'iidaysanaya oo lacagta doolarka ka samaynaya oo mujtamac burburinaya kaasaa la rabaa in gacanta lagu soo dhigo oo sida argagixiso loo diraayo si kadan loo dagaalo waxaan isku dardaarmaynaa inaan nebiga ku dayanno inaan ilmahayna uga dhigno ku dayasho wanaagsan asxaabta inaan ka soo jeedinno fanaaniinta ay ku xiran yihiin inaan ka soo jeedinno cayaaryahanada aanaba isku diinta iyo isku dhaqanka ahayn ay sidooda madaxa u xiirtaan inaan ka soo jeedinno dhaqan xumada iyo daroogiska iyo waxay filimaanta ka keenayaan hooyo walba iyo aabo walba wuxuu mas-uuliyad ka saaran yahay ubadka ay dhaleen in ay naar ka badbaadshaan runtii waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan inuu galabta halkan noogu qabsoomo waa barnaamij wacyigelin oo ka hadlaya baraaruga dhalinyarada inay ku baraarugaan oo ay ku baraarugsan yihiin ba dhibaatada ay leedahay maandooriyaha uu leeyahay iyo weliba anshaxumada falalka oo ka dhasha arrimahaas inay dhalinyartu ku baraarugaan wacyigelintana qayb ay ka noqdaan taas ayaa muhim ah oon isugu nimiday waxaana noo qorshaysan inaan qaybaha kale ee gobolka Banaadir aan gaarsiino oo aan barnaamijkan sii wadno oo intaanan ka sii xoojino maxay nagu dhigan tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir in lala dagaalamo mukhaadaraadka bulshada laga baraarujiyo waxay nagu dhigan tahay waxay tahay sida ala socotaan mukhaadaraadka waxay keentaa amni xumo waxay keentaa wax walba oo qalqalka bulshada gelin karo oo ah nabadda iyo maxaa layidhaha deegaanka xasilintiisa meesha inay ka baxaan waxaa waajib ku ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka degmooyinka guud ahaanba in si wadajir loogu shaqeeyo badbaadinta ubadka iyo dhalinyarada qofka ubadkiisana hadduu ka warqabo markuu guriga ka soo baxaayo iyo qofka saaxiibka uu leeyahay qof waxaa haleeyo saaxiiba haleeyo man saaxiba jarbaan fa wa jarbaan saaxiibkaaga hadduu xun yahay adigana waa xumaanaya soomaalidu waxay dhahdaan in xun waa ku xumeeya laan xun way kula jabtaa muhiimadda waxay tahay saaxiibkaagii fiican mar walba inaad ka warqabtid
سين ولا شادي وبد بادو أنت بدنا يا مندوري استعماله مندوري أو حا استعماله قف كوفي الجروبي وحبر الشدة يا أقانته القف كان دو وحبرته وحماش تقريبا وحو البق وحمان أه محايا لي وحبرته وحيته الدلوين يقواعد يصونن القف كاسن ولش يسا محلي ده أنا قاعد كرو وناجين كرو تربيين كرو أنت با إن جود أهان عاصمة دل كنا دل كنا رح نكون باقينا إن كيف جنادان أي صور شيئاً مالها ماندريا لو استعماله هدين نقول الجوابها محلي لو جن حصله هدين نقول له جوابها لو استعماله أنت بوح عنديارونا هاي إن الكهر تجنو مرو البناء أن أتجن هاي هري هبين أن خرنا إن مدة كبرى رجنو كيس كان أرن كان وحلوس مي وح كلام معهن إن خميس والبو دتك أن كبرى رجنو وعجنين بحدو إكو سمي سو واحداً annaga nadiyara awnaha inaan kala soo qayb galno cid walba ay qusaysan goobta aan keenno si si wada jirna aan u zuulino waxaan rabnaa jaamacadaha macahadka maareeyay cilmi baarista gobolka banaadir in research aan kor loo qaado oo la baaro daroogada ugu badan oo laga isticmaalo wadanka waa noocee si looga hortagi kara ta ugu badan waxay tahay وعي قلنت أنا حوج لود والدين تا هو يوين كقيب أدويني كقطان بربارين تا عروسة ومعناها مهم واي والد كالمه مر كيريه حكوا دريضان ووالد كود وأركتين قبلها يرير حجاب حرها يعني يجوا يرير ميلش أنا كبها أبوه ذيك الشبان مر كوا على ربع والد كده في الكيسة إنه دراجة ذيك فوقيها إنه عروتي سنة هشيز ليها أو لا صاحبه si uu ogaado meeshii aadeey meeshii ka imaadeen anaga dad anaanta ku badan tahay in la ilmaha la anaanta ma xumo laakiin in la yareeyo oo la la saaxiibaal raba in sharciyada naga elin karo in la furiyo macnaha loo baahay 18 jir wixii ka yar arruur loo yaqaan ma aha in loo adeegsado inay soo gadaan ma aha in ma aragtay meelaha waalidiinta qaarkood ay ku cunayaan daroogada ay fariistaan si looga celiyo wixii marka waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa in wacyigelintan inay san noqoto tii ugu horeysay inay noqoto mid si socoto oo degmooyinka kaliya ma aha xataa qoysaska guriga ay is wacyigeli karaan gaar ahaan haweenka shirar gooni ah inay sameeystaan gabdhaha culumadana aadan ugu mahadcelinayaa Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho